dabka oo kamida masiibooyinka dabiiciga ayaa horaantii sanadkan waxa uu haleelay deegaan baaxadle oo ku yaala deegaanka Gooda yar ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Gooda weyn. Dabkaasi waxa uu baabiyay kaymihii deegaankaasi iyo manaafacaadkii ay beerteen in ka badan 40 qoys oo kamida dadka deegaankaasi. Dhulkaasi uu ku habsaday dabku waxa uu ahaa mid cagaaran oo leh carradihi, waxaana ku yaalay kaymo waaweyn iyo tacab ay beerteen dadka deegaanku, kaas oo ay ka dhigan jireen kayd ay kaga baxaan xilliyada abaarta. Carradii dihinayd iyo cagaarkii dhulkaasi beeralayda ah waqtigan kama jiraan deegaankaasi, waxaana saameyn ku yeeshay dabkii haleelay. Goobtan hadda aynu soo gaarnay waa beeraha Gooda yar ee uu haleelay dabku. Dadweynaha beerahaasi lahaa oo ku sugan beerahan ayaan wax ka weydiin doonaa dhibaatada uu gaarsiiyey dabkaasi iyo weliba saameynta uu ku reebay. Dabku wuxuu ka bilaabmay goob kamid ah, dooxada goob kamid ah ayuu dabku ka bilaabmay. Dabku markiiba bul buu yidhi, samadu maray, dabeylo dhacayay. Dabeylihii buu dabkii baahay oo dooxadii buu ku baahay oo xaggaa dabayshu u dhacaysay buu u soo baxay. Beerta uu ka bilaabmay marka xaggan inaga xigta. Wixiiba wuxuu ku dhameeyey muddo yaroo shan mirira ayuu dooxadiiba ku dhameeyey. Dabeyl xoog leh baa dhacaysay. Wax awooda hoo baktiina oo la baktiin kara markaa waa loo waayey dadkii joogay deegaankan. Magaaladaa soo gurmatay. Magaaladu markay soo gurmatay kawaadhi baa la soo kaxaystay meel halkaa inaga hooseysa abaa dabkii dibadda laga kala gooyey ciidii oo la kala jaray. Sidaa iyo sidaa lagu baktiyay dabkaas. Midna laguma baktiyay, waxa lagu baktiinayay ciidda, waxa lagu baktiinayay biyo lasoo daray shirkaanwa gawaadhida markiiba laga soo gaadhsiiyey. Waxaasaa lagu baktiinayay ciiddaasoo biyo masharafado baa u dheeraaya dhulkaasoo la kala gooyo, dhulka caws kale la kala gooyo, banaan laga dhigo dabku istaago. Waxaan joogay meel fogo inaantay baktiiskii markii wadankii iyo dadkii baktiilay aad bay soo gurmadeen, waxay ka yimaadeen Gooda iyo Gooda weyn booligin baabuurtii dadku yimaadeen. Marka anigu iska warramo waxay taabatay xaggii xoolaha way ka taabatay, xaggii calafka xoolaha way ka taabatay. Markuu kaydkii iga ololay, wixii aan siinayay iga ololeen, xoolihii way ka taabatay. Kabacdi abaar baa noo raacday oo dee waa taa imika welina hayso, abaartina mataaqadii labaad bay noo geysatay. Markaa wax taageeraana hay-ad la yidhaahdo Samatalis, annagu dowladaha iyo hay-adaha mooyaane ayaan wax taageeraa qurba jooga, ayaan wax taageeraa lix bilood dadkii xoolaha waxaan wax u siino aanu ka helnay, iyo Qadiisi Foundation oo saddexaaf aanu ka helnay. Dhinaca xukuumadda waxaa noo yimi agaasimaha noo yimi, wuu nala ballamay, ballantiina weli way noo soo socotaa. Wuxuu wixii aanu ka tiri karo haddaanu nahay dowladda, waanu aragnay burburkan. Wixii aanu ka tiri karo waanu idiin keenaynaa, weli haddana way noo soo socotaa. Dhibaatadan horta dhibaato ballaadhan oo deegaanka ba saameysay bay ahayd. Siahaan markaan anigu waan iska warramin dadkii dhibaatada ay soo gaadhee, sida dooxadadan aad arkayso waxay ahaayeen dad danlaya oo manaafacadsada oo beeraha iyo wixii uga soo gaama geda ha noqotee ama sarac ay ku beertaan ha noqotee. Siahaan anigu faamiligayaga ayay soo gaadhay. Waxay samaysan jireen geedaha, way guran jireen, kayd way samaysan jireen, aad iyo aad bay u saameysay. Kadib waxa u raacay roob la'aan, dhulkii oo nabaad guur ku dhacay, qarqarax badan oo saa arkaysaan sameeyey. Taariikhdaasina waxay ahayd 2022 bishii koowaad. Mucaawimo waxaanu ka helay hay-adda Qadiisi Foundation oo saddexaaf iyadaa sadcaana bixisay. Hay-ad kale iyadana hadda imika magaceedi waa liqsanayduna buusha yar u keentay xoolaha sida calafka oo kale. Qolo kale iyaguna qurba jooga oo garxajisa ayaguna 700 doolar noo keenay, calaaqo siiyey. Maasha Allah, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Dhibaato noocan oo kale horey weli ma u aragteen? Dhibaato kale oo noocan oo kale aad tuudee keeno abaartu ay keento mooyaane tisa dab haro umaanaan arag. Dad way naga abaarooday, kaydkan u dhigana wuu naga gubtay, nabaad guurkaas wuu nagu dhacay, abaarina way noo soo doomartay, imika way nahaysa bilaanna way jirta. Haa, waxaan ka mid ahay, waxaan ahay lambar wanka uu ka soo bilaabmay dabku.
وحنا نهاي وديك عدي وبرك هو جم همسن وحي سامس كيد كي حورا يه كيد دت كبا ويسامس كيد كحورا وحها تي جيدا ميلا ديو عمرك أبارت ما تات كاتو هذا يبل كده لو صار وي جبت وحي هاي مرك حورا بير إلى أفر ساعة دوت بيرتم بها أنت كلينا بدي حولها داقيو قد غبط به مركاين وي وضع دميسي منافعات كي دادك يكي دنيا دبا بل كيان ميشا كتشرا يفرت ساعة دو دي وي قبتي ويبا كيد كي حولها يا هاي ديرتي كلا بيرتا دكا ديرتي وحال لالي وحي قيد وينها مثلا كسوقات مراقا وي قيد وين داميل بو يشا رياها هكتا قرع داميل وحال لالي وحي وي دبح أدو نرام بدنينو إلى سدن جيدو لين أنا مركزان كنت أقوي أنا وي راد مقرنس مركزا سيدة أبا دبك نوكار دينا عرادة وحا كود عاي وي نغا ديح تاغان أو دي تيالر كاوا تبحيسي ودو قد كا وكو أبار تي دبكي وحا ورعاي أبار ساند كرو بيا جروت مربا بيا ديك نمرا markina waad gaar ka wada guubadku ka dhulkii yala dhulka ma dhulkii labada dux isugu imin jireen labada go'd taadku labada daanbu mara marka waa rooblaan waxay ku soo noqonaysaa allah casa wajlihi markuu roob keeno de markuu ku haba daqiiqada ku soo noqonaysa laakiin ciid kala soo noolayn kartaa maba jirtay waxaan noqotayna dhulka safantu qabtay in la dhalan gadiyo oo aanu cagaf yeelo in aanu gurmad xoolaad heelo oo kayd le de raashin mara calaf oo kale ويتاب مين ولا بو ودونين على قيس وحنا هاي فر قيس الى لي قيس لي دي قوس وحا سوق على بيرت بودا معنا فاحسي تري قيس كيف 700 دولار 700 دولار وحي كسو غارين ددك لا يدها غير حجس كي دبدها جوو غرمد بها مين دولة كو شغال هذا ما يعني دولة وين نوت ما اغاسيما دولة نوغو سو ريسيو جعلنا نقول نص صعدوا في النار كريم ترى. قدوم يا هدق مذا قد وين عبد الله عبد علي وحفيز كيسان وقول تغني وحاول نشجع إن دول كوضبك كوفا في ويا هاي إلى على بكيلومتر وحنو إنت هسي كدري إن أنا هاي سنتيجانك دب دبس بويد أما أجب كلا وهاي كلا تعالن مركو وضبك كوفا فوق هاي مها هساعة وحاول شجع إن أي أديك سدن عدود دد كديجانك أي نكو قادة تحكم إنت يا بختين تدب كاسي مدرر. جيدا هو جيدا بدنا إذا بيريه قديم جهاي ومدد دير تري مدب كاسها مركا dabki waa laacayn adigu markii awood la saaray waa la xakameeyay deegaanku dabdamis iyo waxyaalo kale waxba toona ma jiraan laakiin awooda iyo bulshada iyo deegaankii baa dabatana xil iska saaray waxa xakameeyay dabki waa lagu baqtiyay abdullahi abdi ali waxa kale uu xusay xilliyada uu dhasho dabku iyo waxyaabaha sababa wax kale sabab ma jirin dab bil aadan dab shidan ayuun baa maxay ahayd ka hor sidoo nolo sheegay markaa arruur yaro beeraha mid ka mid ah joogtay oo reeruhu beeraha way ka durugsan yihiin sidaa ugeed markay looda iyo xoolaha keenaan arruur yaro bari dhacanka fuqaar ba maalinta xitaa shaahi wax ku dhex karsaday iyo dadka qaar markaa dabkaasoo kale oo lagaga tagay oo aan laga dee arruur yaro aan macnaheedu taxaddar samaynin inay dabka sii baqtiyaan markii ay shaahi wax ku karsadeen ayaa sababay gudoomiye cabdillaahi cabdi cali oo aanu wax ka weydiinay in xukuumaddu ay soo gaarsiisay wax gurmada dadka uu saameyntu ku yeeshay dabkaasi waxa uu noo sheegay inaanu jirin gurmad xukuumadda u keentay marka laga yimaado dad muxsiniin ah oo deeq quban uga timi waxaanu intaasi ku daray inay weli ka dhursugayaan ballanqaad ay u samaysay wasaaradda beeraha somaliland oo soo gaadhay deegaanka kulli waa baaqi aan u diray waxyaalo badan ولا تشاري ده هو ده هو مكا قارب بيسون بين بعد على قوس تدري أفرت كي قوس على قوس تطبع بقول الدولار أيوة لغتي وسعر الدبيره هو تمي وباقي على تسمى الكورة هو كتمي إنك استعار لكن واحد لما سعر على القدي نايو على مغرتي القدي تاعك أنا شو رجلي قدومي عبد الله وحو دادك ديغان كوغو باقي إني كفو چيغنادان لباتو ينك إيا وحي يلاد اللوغ إستو ديرتا إيا قيبها كلا إيا ديغان كا والله باقي ديغان كا إمكا عنكب ديرها وحو يا بيا لآن لباتو ديغان كان ديك بدا قدوين إمكا هاي ستا أغو بدا لوا بيا لآن
هن أبارت داق ما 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 مليتو ولكن وبلغو سوغوري رئيس بابي يمي أو داق لو صدونتي لكن هن ملها هن وبلغ أون محاه ذي دجال كني هن ملا دام دامم أولي دامم ولا سمين لما لما يسترين هن دامم لما دامم خلا لما خلا بيه بدل مي جرين مركا هن جودة يو أنت كهلا رسالة بقى واحد استعماله وبلغو يريال بيستعمالان ريق ملها دام كروين ملها بيه كرون ناتشرال الدبيعي هو إلا هو عيال فراء ملها مركا إما كدد كي سوى قولي إيه كو سوى كرلي الدقان كان إيه كوي هرؤو يالي با وابي الآن مكا سدح بويدد با مقالة اللي احتاجة الوكوان إما إنا مرأي هو وابويد ويشغينا يان عيال بيكا سوى اللعمنا يان إن واحد شرطي مكا كابم حلق النقاحيقا وان هبا يلاتي براقو دو واحد بويد وقيسمو يالي واحد كلو وبيا وبيجرا dhankeeda wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland waxa ay sheegtay talaabooyinka ay qaadeen markii ay ka warheleen dabkaasi asiibay deegaanka Goodayar waana kan agaasimaha waaxda dhulka iyo waraabka ee wasaaraddaasi Cabdirisaaq Sheikh Maxamed Gaboobe wax markaa ka shaqeynay inaan ku sameeyo dhulka dabka ka kacoodan ee gubtay aanu kormeer ku sameyno oo hubino bal dabkani inay wax ka sii jiraan kale qodob kale waxa ah dadka beeru ka gubteen waa dad isugu jiray beerle xoolo dhaqata bulshadu waxay sameeyeen markii hore inoo horeeyay laftoodu waxay si dadkii ay dhibaato soo gaadhay xoolahoodii beerahoodii waxay ku sii daayeen beeri kala jira jarka anuu waxa la xoojinay in marka bulshadu wixii ay u qaban karaan markaas ay u qabtaan waxa kale waxay gelin ku sameeyeen bulshadeenii deegaan ku xuhaa deegaan aad balaaran oo uu ku yaalo baad farabadan waxaan jeedaa aws farabadan ku yaalo oo hadii mar labaad dabkaas kaco in badan ayuu sameyn ku yeelan lahaa waxaan markaas sameynay marka qaab ay ka hortagi karaan inta gubitaan lagu ilaaliyo wixii dambe ay iman karaan waxaan ka taxadiraan waxaan markaa u sameynay inaan qaybo ka mid ah ku tabarro agaasimaha waxa kale oo aanu wax ka weydiinay halka ay ku dambeysay ballanqaad wasaaraddu ay u sameysay dadkii uu saameynta ku yeeshay dabkaasi waan sameynay bal inaan wax kala qaban karno laakiin dee la socotaa oo tamarta dowladda wada socotaa qorshaha hore laguma jirin in beeraha gubta maxayad oo budget loo hayo markaa tagnaa ma jirin laakiin waxaanu sameynay waxaanu anagu baaq u dirnay oon u iclaaminay hay-adaha warshadaha leenahay inay wax kala qabtaan dadka beerleyda burbuslan qoray anu gudbina hay-adaas kulli waa waxna inay gaane ma wan jeclahay waxna inuu maqiibo u filaya waxa kaliyan qabanay marka hay-adu inaan bulminkii anu gaarsiina ciddii markaa gacan ka qaban lahayd xagga deegaanka waxa weeyaan dhulkan gubtay way jirtaa oo meelaha qaarkood dabku xoog buu gaaray oo ciddii sare way gubatay meelaha qaarna waa uu ku sahlanaa tabarkaas in beerida wax ka mid ahayd dhulka xoogu gubtay ee ciiddu gaadhay in lagu sameeyo caragadis fara badan oo ciiddan gubatay dushaa in marka caragadis lagu sameeyo waqtiga roobka koor si markaa ciiddii gubatay hoos too marto oo ciiddu wax soo qaadato dushaa soo marto kolley waxaan filayaa hawshaas waxaa loo qaabilsanaa isduwaa wasaaradda beeraha ee gobolka saaxil oon u xilsaarnay inuu bal hawsha kala shaqeeyo waan ku dibi tagtana insha Allah agaasimaha Cabdirisaaq waxa kale uu sheegay qorshayaasha ay ka leeyihiin dhibaatada ka dhalatay dabkaasi dhulkeenu u kala duwan yahay dhul waxa dhul buraqa oo leh deegaamo ku habboon daaqsin iyo maxayda beeraba deegaano waxa weeye deegaano beeru ku habboon marka labadaba dabku ka kici karaa waxaa dhici karta iminka goodu ma tagteen meelo fara badan oo xagan galbeed ka mid ah oo haruurkiio la gooyey oo kuusan u dab ka kacay oo haruurkii iyo baadkiiba caradkii xooluba ay ku gubteen marka waxaan baaqaabdin wax weeyaan in markasta laga taxadiro meelaha noocaasa ee u yaalo baadku yaalo ama calfku yaalo xooluhu in loo dhaweeyo dabka waxa kaloon baaqaabdin waxa ka mid ah in mar walba la sameeyo dad iyagu ka wacyigeliya bulshada sidii loogu taxadiri lahaa inuu dabka kaco.
cilmiyada laftooda way kala yihiin oo deeyana ciidda iyo range iyo forestry iyo wuxuuba waxay leeyahay mid waliba deey cilmigeeda ay leedahay laakiin waxaan anuu ku sheegayaa dhulka imika banankeena sara oo kale xooluhu daaqaan waaba la gubi jirayba awsku markuu bato ee u gaamuro ee u weynaado waaba la gubi jirayba meesha la gubay haddii roob hesho oo aanu roobku ka raagin intu xididku nool yahay burka waxa ka soo baxa doog wanaagsan oo ki hore ka wanaagsan oo dewaaba khayr iyo baraka marka waa waa range ka weey awska weeyaan yar hadii ay noqoto dhirta waaweyn geedka weyn haduu ilaa xididka gubto way wuxuu waraabinaya xididka hoose rootska ku jira ciidda ilaa iyo caleenta oo cadceedu markay ku dhacdo cuntada u soo sameeyaysa geedka inta ka dhexla buu geedku ku shaqeynayaa oo cabaya ama cunaya nafaqadiisi marka hadii ay noqoto in geedka ilaa gunta uu gubto oo caleentu gubato geedka weyni gubto rajo ma laha isagu xidid dambo roob ku daayo noolaanayaana ma jiro laakiin awsku wuu ka duwan yahay hadii uu gubto awsku wuxuu noqon ama daaqubade wuxuu noqonayaa inuu biyo fiican hadoo helo oo ama lagu taago kuwan rashaashaadka la yiraahdo ee waraabiyo oo kale sida beeraha adduunka hore u maray ama de gadaaraad baaba la yiraahdo nuqad bur walba xabad baa loo furaa ku yar dheedheejisa ama de roob ilaahay baaba inagu had iyo goor roobka inuu xaggiisa u badanahay yaa gubadka helo oo si fiican de waqti roob intay ku aado laba saddexdii cishaba kolbu helaa dibitana gubadka waxa ka soo baxaya duug ka nafaqo badan kii hore ee la gubay ama ku yaalay ama gubtay marka taasina waa sidaasoo dee dhirtaasi geedkaasina rajo ma laha weyni ka yarina wuu soo bixi doonaa laakiin dee ilaahay raxmadiisay ku xidhan tahay waa inuu biyo helaa inta aanu weliba xididku qalalin waayo cawskan waxaan digadan kubaxankan ku dhacay dambaskan ku dhacay iyo waxaani waxay u taraanuun nafaqo oo waxba ma yeelay geedka jiridiisi baa nool hoose ee dhulka ku jirtay burka bur baa la yidhahay isaga geed lama yidhaahe marka burkaasi xididkiisi baa shaqaynaya tan sarena nafaqun bay u taraysaa shard waaxid waa inuu biyo helaa wuu noolaanaya markaa doogii uu ka soo baxayaa meesha ma gubadkii oo doog weliba kii hore ka wanaagsan oo ka nafaqo badan oo xooluhu cunaan baa kasoo baxay ay ku naaxaan geedka weynina sida aan kuu sheegay rajo male isagu wuu ku daayay hadduu ilaa gubto meel hoose dadku waxaa la gudboon de hadday wuxuu beer tahay iyo hadday dhul bannaan sida aan bananka kuu sheegay oo kale tahay way kala duwan tahay beertiisii qofku dee sidana kuu sheegayo wuu u dhigi karaayo wixii bur iyo doog ahaana wuu waraabin karaa biyuu dee siin karaa hadduu dee ku wada shubayo iyo hadduu dee isagu sidaa dee u sameynayo rashaashaadka iyo kuwaas oo kale hadduu dee awooddeedahay weeyaan geedkii weynaana dee meeshuunbuu ka saarayaa isaga jiridii ku hadhay oo isagu rajo badan ma yeelanayo inta aanan u ogahay dee dadaalkuna haddii uu dhaafo markaa qofka keliyihi dee innaga awooddeennaa yar had iyo goor beertu wax laga yaaba inay ceel leedahay laakiin dee qof keliyahoon mashiin haynin oo waxba haynin way ku yar tahay laakiin hababka cilmiga ee la dhigto iyo dee qofkaa keliyahee dantu haysaa aad iyo aad bay u kala duwan yihiin waa tahay daawadayaal barnaamijkeenii aynu ku eegaynay dhibaatada ka dhalatay beerihii ku gubtay deegaanka go'da yar ee ka tirsan gobolka saaxil intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa tan iyo intaanu hawada ku kulmi doonno aniga iyo asxaabtiigala qayb qaadatay diyaarinta iyo iskudubaridka barnaamijka waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.